maalin dhaweyd oo dhalinyartu shaqo qaran ay magaalada soo gelaysa la soo dhaweynayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa hadalla deelqaafi ay ka dhaceen. Mas-uuliyiintaasoo hadalladooda ay ugu muhiimsanayd inay sheegeen in bare saabku oonan gobolka soo geli karin. Mas-uuliyiintaas saa u hadlay aniga oo ixtiraamaya qadarin iyo xushmad u haya, rabadaana ay tahay oo aanan rabin inaan ku fogaado, gaar ahaan mas-uulka hadalkaasi ka soo yeedhay. Waxaan sheegayaa inuunan hadalka cidna ku matalin, hadal keligii afkiisa ka soo baxay uu yahay. Qofkan runtii afkiisa lama qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dowladda xildhibaanka u yahay iyo weliba xukuumadda xisbigeygii uu ka soo baxay ee codkii ugu badnaa uu kaga soo baxay degmada Boorama, inuu hadallada noocaas ee dilqaafka uu kula kaco, runtii wax mas-uulka u qalmeeyey maahayn. Aniga oo ah mas-uulka xildhibaanka ah, ninka ugu xiga, waxaan leeyahay hadalkan cidna kuma matalo. Waa hadal keligii ku kooban, waa hadal dilqaafa. Mas-uuliyadda uu sheegtay uu yidhi bare saabku ma soo gali karan isagu keligii ma laha, cidaas la ogaayeyna ma jirin. Qofkuna dee ereyga afkiisa isagaa maamula siduu u hadlayo. Gobolka Saaxil, bare saab gobolkan u dhashay baa jooga. Bare saabu horo ree awdada ka shaqeeyey Saaxil, weli ree Saaxil miy odhan nin ma soo geli kartid gobolka Saaxil. Waa arrin u huba in mas-uuliyiin weliba inay hadalkaas uu ka soo yeedho rag mas-uuliyiina. Laga yaaba mas-uulkaasi inuu sanaag ka noqdo bare saab, inuu sool ka noqdo, inuu hargeysa ka noqdo. Waa nin siyaasiya, waa nin han leh. Inuu maantuun qiimeeyo maahayn. Runtii waa naga xaalmarinayaa, Soomaaliland maanka xaalmarinayaa. Bare saabkii gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo inagu soo wajahay maanka xaalmarinayaa. Taas waa mid weeye. Talabaad, waxaa kaloo nasiib darraa bare saab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii bare saabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey. Taasna waa mid labaad oo nasiib darraa. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa, in mas-uulkiisii ka sarreeyey saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay lagu garab cahayo isaguna uu kaag sacab tumo, arrin uu ku matali karo qaranka maaha, arrin uu kusimo ku noqon karo maaha. Madaxweynihii magacaabay baan xaalsiinay, ma raba inaan saxaafadda uga yoyootamo. Land ministry baan leenahay, iyadoo qoraala gobolka labadeeda sii joogna, iyadoo qoraal aan rabay inaan u gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha. Qaladkaa iyo qaladaad badan uu galayba mid looga harayana maaha, waa mid mustaqbalkiisa siyaasad galaafan doonta. Haddii mas-uulka madaxweynuhu markuu magacaabo bare saab, wuxuu ku xujisiyaa bare saab ku-xigeen. Bare saab ku-xigeenku shaqadiisu waxa weeye markuu bare saabku maqan yahay inuu bare saab gobolka sii ahaawo. Hadduu isagu israadcaynayo oo xildhibaanadii dadka ag joogay bare saabkay aaweydayhin uu isagu odhan karaynin waar waa aniga oo madaxweynuhu aanu magacaabay oo kusimo sii ah oo rabay inuu sacabka u tumo, arrintan nagu matali maayo. Insha allahu tacaala maan rabay inaan halkan isaga kaga sii dheeraado. Hawsheeda waan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan halkay kusoo koobo. Bare saabku gobolka wuu imanayaa, hawlo shaquna ku maqnaa. Boorama waa Soomaaliland, Hargeysana waa Soomaaliland. Bare saabku mar baa laga yaabaa inuu Hargeysa u joogo isagoo u shaqaynaya reer Awdal. Dadka shacabkaana wax kasta oo bare saabku Hargeysa u joogo looma sheegi karo. Waxyaabo waxaa jira dadka TV-da mataqaanay laga naadin karin baa jira. Waxaan kusoo koobay hadalkayga. Bare saabkan uu nig Awdal bare saabka ma soo noqon. Rag baa saddex bilood Ingiriiska ku maqnaan jiray, rag baa afar bilood ku maqnaan jiray, rag baa maqaaxiyaha Hargeysa fadhiyi jiro bare saab halkan ka ahaa maalin lagama hadal. Ramaaxa iminka berbera ka qeyqeliyay ee kun la Boorama ibaada ka qeyqeliyay, habeenna Hargeysa u dhex jiray, habeenna Boorama u dhex jiray, isagoo oo gebilay oo ah mataqaanaaye bare saab buu Hargeysa u hoyan jiray, cidna kama hadli jirin.
macna badan ma samaynayso bare saabka awdar inuu kolna hargeysa joogo kolna boor ma joogo burci u tagi kara sanag u tagi kara laakiin dadba ku soo gabanaya dana gaarale oo kolna tacsi iyo geeri iyo alaab naxariistay saraakiishi dhintay oo annaga naga dhintay oo Soomaaliland ka dhintay raba inay dana siyaasad ku fushadaan oo ay kuraas ku helaan oo ay ku macaashaan dhici mayso ila siyaasadeey meetida dhici mayso waxaan leeyahay xildhibaankaasi kama xishoon odayaashii madaxweynaha hor fadhiistay kama xishoon bara saabka in adeerkii iyo saaxil joogeen nabadda ku hurdal kama xishoon xildhibaanka uu kursiga ku fadhiyo kulmiyo kama xishoon hankiisa siyaasadoodna kama xishoon annagii mas-uuliyiinta ahaa inay gobolka joogeen inay kama xishoon waa diilqaaf aboola joon Soomaaliland ka sinaynaa waad mahadsantihiin.